Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ay wadaan ayaa shir jaraa'iday ku qabteen maanta magaalada Burco. Waxay ka hadleen rabshada ay sheegeen in u dhaliyay xisbiga muxaafidka ayaa kulmiye, kuwaas oo lagu weeraray xafiisyo kala duwan u leeyahay xisbiga mucaaradka ee wadani oo ku yaalla magaalada Burco. Waxaanay sidoo kale tahay mas-uuliyiintani ay dhaliilo culus u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ayaa kulmiye, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale. Shirkan jaraa'id waxaanu maanta kaga hadlaynaa hawsha ka dhacday Burco ama rabish ka dhacay Burco oo ay sabab u ahaayeen mas-uuliyiintii ugu sarreysay iyo hoggaamiyeyaashii xisbiga kulmiye ee wafdiga ku yimid gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay rabishka Burco ka dhacay ee dhagax tuurka ah ee lagu burburiyey xafiisyada xisbiga wadani, weerarka qaawan lagu qaaday ee in belemkoodii iyo calamadoodii lagu jarjaray, waxa uu ahaa weerar qorshaysan oo ay soo qorsheeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga kulmiye, hadday tahay kuwa guud iyo hadday tahay heer gobolba. Waxaa ka mid ahaa dadkaas guddoomiyaha gobolka Mr. Ramaax ayaa ka mid ahaa. Waxaanu leenahay komishanka qaranka waxa weeyaan arintaas waxa weeyaan tallaabo cad in laga qaado ayaanu diyaar u nahay. Xisbiga kulmiye maanta dardargelintiisii ololuhu waxa ay noqotay dhagax tuur, iyadoo gurmad badani uga yimi Hargeysa iyo Berberaba. Kuwa xoojinta ah ee Hargeysa ka yimi ee madaxda sheeganaya kulmiyana Burco waxa ay ku soo kordhiyeen dhagax tuurkaas ay noqotay. Waxaan maqli jiray qabqablo siyaasadeed, qabqablo dagaal Soomaaliland waxa ku soo kordhay wax la yiraahdo qabqablo siyaasadeed oo ku soo duulay gobolkan, oo runtii binaamika marku siyaasadda ku fashilmo waxa qurux badan inuu iska taageero oo iska fadhiisto. Sanniman shaqo ka dhigtay inay ummadda iska hor keenaan, ummad shaqo ka dhigtay inay ummadda been u sheegaan kala meesha ay joogaan. Daadeer shiidkana la soo baxday baan la yaabsanay. Waa ciyaarii kulmiye ugu dambeeyay shiidadku. Dowladdana waxaan leenahay gaar ahaan madaxweynaha, tabara saaxiib gobolku magaalada amni darada ka wado ama madaxweynuhu ku raacsan tahay, taama tallaabo ka qaadi si markay faraha Burco ka baxdo madaxweynaha ay ku raacaysaa legacy-gaas taariikhda inay gelaysaa dad Ramaax wax ka qaban weydo. Ramaaxna mid baan leeyahay maanta, sharcigu hadduu ku dabri waayo, shuruucda qaranku hadday ku dabri waayaan, xeerka madaxweynuhu soo saaray hadday ku dabri waayaan, gacantayda ku dabraysa. Ramaax maanta bara saab maaha, waa guddoomiye campaign. Hadduu ku ekaan waynu nabadgelyada ka shaqeynayna gacantayda ku qabanayna. Bara saab amniga laga xidhay koobaad buu noqonaya taariikhda. Bara saabkiisaga amniga laga xidhay ee koobaad buu noqonaya, taana Burco inaad ka ballan qaadaya. Waxay geysteen xisbiga kulmiye wax loo adkeysan kara ma aha nabadgelyada dalkii. Waxaan ku yiri ku soo kordhiyeen ilaa iyo xaalay xafiisyo badan baa la shiiday. Xafiis annaka aan leenahay waa la shiiday, inamadii waa la dakhriyay, inama joogay waa la dakhriyay, xafiis kale xagga naga xigay waa la shiiday. Xafiisyada ilaa iyo 7-8 xafiis xayta waa la burburiyay, waa la shiiday. Gawaadhina waa la shiday, waa la jijibiyey. Marka waxa weeye xisbiga kulmiye waxa madan isaga mucaarid yahay oo xisb wadan uu maxaafid yahayba oo dalka wadan ilaalinayo. Aanu kulmiye dalka ilaalinayna dan aanu kala muraadna aanu kala hayn. Madaxweynaha waanu mahadnaqay, waxaan ugu mahadnaqay digreetada uu soo saaray, waanu ugu mahadnaqay madaxweynaha caafimaadna Allah siiyo, cumrwaana Allah siiyo. Laakiin waxaanu maayna shakaatay qowd maqjo waxna u qaban because madaxweynaha waxa weeye bara saafi gobolka Togdheer bara saab Burco la keeno oo laga cawdo aan bara saabka ahayn lama arag. Anaga bara saabada ka wanaagsan magac baan u bixinaa, ka xunna magac baan u bixinaa. Bara saab lamida Burco hore umu soo mari waa kowa taariikh qorisa xisbiga kulmiye. Waxaan leeyahay ruuxyaaba qaar ka xishooda waxaa bilowday waqtigii aydan gaarin. Xafiisyadii baa ku duushalo weerarteen, afarta qof soo saarteen, hantidii dawladda burburiyeen, tii shacabkii burburiyeen, tii asxaabta weerarteen soo taariikh soo dhigteen. Waxaa cidda ka dambaysay waxaan garanayna holaanahay sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo, xukuumadu talaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Bara saabka gobolka Ramaax ee koofiyada xisbiga sita ee dhalinyarada anagoo maqlayna leh dalka burburiya oo wax shiida oo rabshada sameeya ee aan qarsanayn magaalada Bartankeeda kale, waxa la wanaagsan ka qabanaynaa adeer. Dhalinyaradan aad kicinaysaa buuqa gelinaysu adiga ay kugu soo noqonaysaa, gurigaaga ay kugu imanaysaa, baladan aad fidinaysaa, balaayada aad direyso, balaayada magaalada ha gelinin, dhalinyarada rabshada dhex dhigin, ka daayo oo ummadii aad maamulka u hayde wanaag ugu talibaan leen. Waa Khalid Bakayle, fogaanaraga xorta Star TV.